wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka galmudug ayaa magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ku qabatay shirkan wadatashiga ah oo ku saabsan xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta galmudug. waxaana ka qayb galay shirkan wasiirka haweenka galmudug ubax xuseen dhiblaawe, agaasimaha guud ee wasaaradda maxamed cali allaale khubaro, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dhuusamareeb. agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha galmudug maxamed cali allaale ayaa ka hadlay ahmiyadda caruurta galmudug u leeyahay diyaarinta iyo dhaqangelinta xeerkan caruurta si looga baaqsado dhibaatooyinka ay la kulmaan caruurta yaryar ee aan weli qaan gaarin. waxaan u mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay ee soo aqbashay inay kulankan yimaadaan. fakarka muhiimka u ahaa wadatashiga sharcigaana aragtiyahooda ku daray. waxaan aada ugu faraxsanahay Dr. Cabdirasaaq oo juhdi weyn soo geliyey iyo wasaaradda ku dadaalaysay in la helo sharci xuquuqda caruurta lagu ilaalinayo maanta inuu guul noogu soo dhammaaday wadatashiga kulankiisii ugu horeeyey. insha allahu kariim, kulamo kalena aan rajaynayna insha allah in hay-adaha dowliga ah, kuwa amniga, kuwa cadaaladda, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha gudaha, diinta iyo awqaafta, dhammaan in wasaaradahaasna ay qayb ka noqdaan insha allahu kariim wadatashiyada xiga haddii ilaa yiraahdo ilaa iyo 2023 bilaha horaan rajaynayna insha allahu kariim inuu naga dhammaado wadatashiga kadibna golaha wasiirada la geeyo. Cabdirasaaq oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda haweenka galmudug ayaa dhankiisa ka waramay marxaladaha uu soo maray diyaarinta xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta oo dhowaan la horgeyn doono golaha wasiirada galmudug si loo meel mariyo. waxaa soo maray maraaxil wasaaradda waqti badan gelisay. runtiina waan uga mahadcelinaa agaasimaha iyo wasiirka inay daraafkaas waqti badan ay geliyeen, ayna soo gaarsiiyeen meelo qurux badan oo haddaba uu marayo. runtii muhiimadda uu leeyahay mid la koobi kara ma ahan. waa xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta, marka saas wuxuu ku sheegayaa dee inuu ka shaqeynayo xuquuqdii caruurta oo ay helaan caruurta galmudug, caruurta ah runtii inay helaan xaqii ay lahaayeen annagoo aan ognahay dee tacadiyaadka iyo barobaleemaadka ka jira state-ka galmudug. saa darteed waxaan aaminsannahay haddii oo maro wejiyada xiga oo baarlamaankii ay si karaamale noogu ansixiyaan, madaxweynuhu oo noo ansixiyo, kadibna uu dhanqal noo noqon doono, isla markaasna la dabaqi doono, dowladda galmudug ay dabaqi doonto, marka aad u ahmiyad u leeyahay. wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka galmudug ubax xuseen dhiblaawe oo ugu dambeyntii soo gunaadnaday shirkan ayaa sidan ka sheegtay goobta. dhibaatooyin badan oo ku saabsan caruurta oo hadday tahay tacadi, hadday tahay xuquuqdooda, ama iskuul ha ahaata, ama caafimaad ha ahaata, ama xaqi ay ciyaalka lahaayeen oo mataqaana aanan haysan wax shuruuc ah haba yaraate. marka fadhigan wuxuu gogol xaar u yahay sharciga ciyaalka insha allahu aan geyn doono baarlamaanka galmudug sanadka soo socda oo u yahay gogol dhig. sharciga ciyaalka aadoo muhiim ugu yahay mataqaanaa state-keena. wax walbo waxay ku salaysan yihiin shuruuc. shuruuc marka inaan haysano oo ciyaalkeena sharcigooda aan u diyaarino geyna golaha wasiirada baarlamaanka waa lagama maarmaan insha allahu taasaana ka shaqaynaynaa. Xifdax Yuusuf Beered, warbaahinta Shabeelle, dhuusamareeb. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلساو halkani waa istaadiyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana gool kulaadka cayaartooyga cabdilhaani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursadda kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha leh shirkadda somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba somtel caalami